الله وبركاته وزيرك وزارة عافماتك قدوميها قبل كالسناق مايركا سكرتير ليلك أنتوني ينجح قاسمها عسبتالك يو مضاحة كليالك اللي نجحوك وان السلامي هو تسور دويني وحرنتي وحادي هذا لغو فرحا ان عسبتالك عاري قابو وان دحتا قني يماشا ومرا يو رسمه سي يمامل كيسي ندام كيسي وحرنتي آدي آد لغو فرحو ميل وناكسن بو مريا دسمياش بقول كي بالليحدن حقا مامل هانيا ما نيج من كنو ميل في عبي مريا وحانو هاي وفتي بلاران وكور ميري مشروع هورو مرينتا صندوق هورو مرينتا سومالي لان إلا إرادو SDF سومالي لان دفلما بفان صندوق النقالة دولة دهان النقالة وحاي نوبا وكيلة سكرتيري الكاينو رنقرية إنقونا الدولة دهان النقالة دولة دهان UK iyo waxay naga caawiya lacagtiisa iyo Netherlands iyo Danish saddexda dowladood bay naga caawiya asa dowlad ahaan inaga laakiin waa mashruuc aanu leenahay waa dowladda leh waana waxa waa 12 mashruuc oo waaweyn wasaaradaha hadii jeer aan fuliya waxa kamid wasaaradda caafimaadka waa mashruuc ugu horeeyay wasaaradda caafimaadka aan ka soo marno kalabadna waxa weyn laascaanood waa tagi doona waxaanu shalay soo marnay mid deegaanka wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda education kuba أما waxbarashadu bay fulinaysaa oo shalay isagana soo marnay waxaan hore soo marnay gobolada galbeedka haday tahay roads wadooyin la sameeyay haday tahay water management ama aburin haday tahay biyaha waxa way dhamaan kaabayaashii nolosha inta u badnayd oo dhan mashruuca SDF uu naga caawiyay runtii waa mashruuc qaybtiisa labaad waxa iman doonta 2018 imika 2017 buu dhamaanayaa September insha Allah wixii ugu horeeyay inuu ku qaban leenka dambana waynu haynaa intoodii badnayd waxaanu filaynaa inaan wax inta ka badan qabano waan ku faraxsanahay sidee u shaqeeyeen wasaaradda caafimaadka oo hormoodka iyo wasiirka caafimaadku saleeban si fiican iyo nidaamka wanaagsan ay u shaqeynayaan shaqaalaha iyo dhakhaatiirta Ismaan lahayn badde waxa ku noolaan doona dhakhaatiir ajnabi ah ceergaabo waa laga didaa laakiin de Pakistan baa joogto cadaan kala joogo oo waxay taasi ku tusaysaa inay horumar ay hormood ka tahay wasaaradda caafimaadku inay ku soo riixeen inay dad ajnabi ah halkan ku beeran ka shaqeeyaan oo waliba ka dhigtaan noloshooda halkan ka soo saaraan way joogaan waan ugu mahadnaqaynaa wasiirka iyo hay'adda shifaad iyaduna qaybta management-ka si fiican bay u wadaan meel fiican bay marinayaan iyagana waa ku boorinayna inay ka sii wadaan halka ay meel ka sii sarreysaba reer ceergaab haddaba waxay heleen waxaanay ummaduba helin ama gobolka Sanaag gobollada kalena aanay helin waxay heleen waddadii ugu dheerayd ee dowladda hadda uu hormoodka ka yahay madaxweyne Siraayo ay fuliso oo ah 300 kilomitir 3 milyan waxay hesheen secondary school-kii ugu qaalisanaa oo meesha ugu wanaagsan ku yaalla isaguna mashruuc ka mid ah mashaariicda horumarinta ee Soomaaliland oo dayay high school ba hesheen waxay 300 مليون وي ها 300 مليون ما 300 مليون وي ودده ku baxaysa wadada ceergaab waa 300 kilometer waa 300 مليون baa ku baxaya shalayna waan ka sheegay madashii 18 May lacag yar ma mashruuca dayax high school mashruuca daala ka socda iyo mashruucan isbitaalka iyada kadib may shanta mashruuc waxay ka socdaan gobolka Sanaag baa koobsaday iyo waliba mashruuci biyaha oo isaguna dhawaan aynu xariga ka jari doono waxa weeyaan lama helayo gobol intaa koobsada nasiib baa u hesheen hadday tahay maamulkiina oonu ku ammaanayna maxamed axmed cabdifalaay gudoomiyaha gobolka runtii si wanaagsan gobolka ugu shaqeeya anu markan gobolka togdheer joogay wax fara badan baa isoo dhaafi jiray isagaa u sabab ahaa dustusku igaga fiicnaa marka alxamdulilah haddaa shan mashruuc lix mashruuc oo waaweyn Sanaag idinkana waxaa laydinka rabaa feedback baa laydinka rabaa reer Sanaag inay jawaabteeda soo bixiyaan oo ay la shaqeeyaan dadka isbitaalkan contribution ku bixiyaan voluntary kula shaqeeyaan wixii ka dhiman ay la qabtaan dayaxo dadkii deggan ay ka raraan ay manage gareeyaan oo dhuxul laga shidan daalo idinkana qaybtii community-ga waa la idinka rabaa maaha un dowladda in wax laga rabo idinkana qaybtiina waa la idinka rabaa dhaqaalihii shalay tolaan ku dhawaaqnayna waa dhaqdhaqaaq waarkiisina xalay wajaalo ugu yar lacagtii ururiyeen xafladii xalay 18 May ee laga ururiyey madaxtooyada waa arkayseen hargeysa sida loo socdo Barbara Burco waxaan idinka doonaa reer ceergaab
إن بلودان قاران أورورنتي لجو كبيء تتكبروا حيلان ترى وين تكفرنا وحنقول صدوقين يا إما وزير كوزارة عفمتك واسمه كلمة دي سورة السلام عليكم ورحمة الله.